kadib dib cusboonaysiin lagu sameeyey sariimada xaafadda Axmed Gurey ee lagu iibiyo hilibka ayaa waxaa soo baxday in balaasyadii lagu iibinayay hilibkaasi ee ay iska lahaayeen dadka hilibleydu dib loogu qaybiyo intii saayidka ahayd ee soo baxday. gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorame ahna duqa magaalada Boorame Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa maanta kulan uu kala hadlayay dadka hilibka ka ganacsada ee magaaladani Boorame gaar ahaan sariimada ku taala xaafadda Axmed Gurey isaga oo ka hadlaya arrintan waxa hadaladiisii kamid ahaa haddaan talada laga wada qayb galin waxay noqonaysaa mid dusha la idinkaga keeno dhib idinku ah. meeshana wax walbana waxay ku fiican yihiin wada tashiga sababtoo ah waxay noo soo baxaya wax wanaagsan oo aynu ku wada qanacno bilaaadankuna waxaasina waxaasuu ku fiican yahay bilaadanku wax ma wada garto qaarba in bay gartaan haddaan anagu badh ka tagnana inaad ku dartiin oo aynu talada ka qayb wada qaadanno halkaan ay ka soo baxdo si aynu u gaadhno ujeedooyinka aynu leenahay oo ah inaynu hilib nadiifana helno nidaam wanaagsanna helno weeye horta ujeedada aynu halkan isugu imaan. waan ka xumahay inay guddiga aad soo doorateen marka guddiga la yidhaahdana inay noo yimaadaan oo soo dheereeyaan marka sidan oo kale la isugu yimaadana inay meesha ka maqnaadaan waa mid nasiib darro ah. waanu sheegnay waanu la hadalay yacni hawsha loo idmaday iyagu inay naga qabtaan ay haboonay inaynu inagu isa soo gaadhna ma yahay. shalay baad cid ka cabanayseen horta maantana raggii aad u cabanayseen meesha ma joogaan cali ciido ugu dambeeyay hoostu ka baxsado miyuu jooga hadda halkan ma joogo eegada inaan joognana waa ugu ogaa xafiiskayga cabdulla socday waxbaanu iskugu imanay maalin hore ballan baanu qabtay sababta aanu hadda halkan idinku imidayna waxa weeyaan idinku imanay waxaan idhi hawsha wixii maxay ahayn caqabad iminka meesha taagan ee dhiba soo dhameeya waad soo dhameyn kari weydeen iska casila labada qodob soo gala labadii midna maanay keenin bilaaadankuna wuxuu hogaamiye u yahay inuu shaqadiisa qabsado Soomaa dadkana inuu kala furo waxa meesha ka muuqata cadaalad darrada lafteedu inay guddigu mas'uul ka tahay afarta qodobna maxay tahay bilaadanka waa la wada hadlaa waxa lagu wada hadlaa waxa soo socda inta waxa la yiri waxa soo socday ka oyda waxa weeyaan guddigii aanu wax u dirnay nagama aha nacasnimo nagama aha inaanu garan weyne shaqadayadii inaan hawshiina idin dhaafnaa waan idinku tixgelin dadkii aad soo doorateen ee ku dagaalamayseen ee aad maxay ahayn idinku lahaydeen guddigaygu waa kuwa ayaanu idinku tixgelinay annagoo idinka eegayna maxay ahayn wada shaqaynteena laakiin waxa ka suurta gali weyday ilaa muddada ilaa hadda inay wax jawaab noo keenan hadday jawaab noo keeni waayaan meesha waa la jadiidiyay nidaam cusubna waa loo sameeyay dadku waxay ku kala dambeeyaan awaamiirta iyo ismaqalka iyo wada tashiga Soomaa qodobada halka laga hadlayo waxa weeye taa imka aynu ka hadlayno oo ah annagu maalintii meeshan la bilaabay kawaanka maalintii la bilaabay ilaa hadda liis baan qori cashuur baa la idinka qaaday cashuurta dadkii laga qaadayay xoolaha qalayay ayaan anigu wax u hayaa kii ka naxayo ka nax kii ku farxayo ku farx todobada bilood ee kawaanku shaqaynayo ninkii jiiwan jaray ee sariibada ku ganacsanayay nin aan ahayn yaynaan halka iskugu imanin inta horta qodobka ugu muhiimsan ee diin sheegay waa ka miisaska intii soo baxday miiska soo baxday oo loo qaybiyo dadka aan lahayn miisaska aan lahayn in loo qaybiyo iyo dumarow waxaad xirataan ari waxaad ku xirataan xarkaha waad ku ogtiin cidii ka mas'uulka ah xoolaha taan waa la idinka rabaa deegaysort arigal kala laga kaxeeyaa labada la kaxeeyaa labada waxa lagu xirayaa xirada kawaanka
labada maalin hilib baa iga casaaday dee qoraxdana casaysay hilibkaagii ogow labada maalin saacadda taaganahay waxa lagu xiranayaa kawaankii sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmadani Boorame waxaana hadalladoodii ka mid ahaa qaytaanku waxa dhamaada saay todobada xagga u yimaadaan lixda waa dhamaado lixda marka la soo dhaaqo todobada halka la joogo ayaan isku yaan waraaq qoray haddana waxa jira dad habsaamo oo waqti dambe ay ku dhacdo inuu qabo qofkaasi hadii laga yimaado waxa qofkii waqtiga ka dambeeya laga yimaado qofkii hawo cabanaya hilibkeega baa laga yimaado marka waxaan ka doonaynaa ama inamada qala إنما قرأ أنا كانوا إنما ذي قرأ معمولة وشيء إنه وقت كان يسوق قرأ يسوق ما بيسترا يعني كتب بين واحد صامل شرطي ماذا sarkaal sare oo ka mid ah dawladda hoose ee magaalada Boorame oo magaciisa la yiraahdo Muuse ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi miisaska intii soo baxday miiska soo baxday oo loo qaybiyo dadka aan lahayn miisaska aan lahayn in loo qaybiyo iyo dumarow waxaad xirataan ari waxaad ku xirataan xarkaha waad ku ogtiin ciddii ka mas'uulka ah xoolaha taan waa la idinka rabaa ariga halkan laga kaxeeya labada la kaxeeya labada waxa lagu xirayaa xirada kawaanka labada maalin saacadda taaganahay waxa lagu xiranayaa kawaankii hilibkii waa casaaday wuxuu ku casaanayaa qoraxda uu ku soo dhawaato casaanas taana idinka ugu caro arkiina cidaad u dhiibateen mas'uuliyadda saarateen ayaad kala xiriiraysan taana haddii aad dawladda hoose ku egtiin cid baa laydinku dhiibi haddaad inamada u dhiibateenna kala hadloo loo hagaajiya dhaha waa taa midna taan kalena waa miisaska nin walba miiskii ka soo garab baxay isagii baa sheeganaya qofkii baa sheeganaya ma suurtoobayso qof walba miis uu leeyahay hal miis uu leeyahay miiska inta kalena waxaa la siinayaa si sharci waxaa loo siinayaa oo cidi ka hadli karin kuwa kiraystayaasha ee miisaska aan lahayn waa sida إن بدن بعد أوكيسين أو كعبنسين نبع فضره ما أنت كورما وهي إذنكو دريالك إيو إلالينتا وحن كروح بدن لليدين بس كالين كلك بعد كقادن دونك كقادن دونا وإنا كشغلنا إنا كشقينا بيار بانونا هبين يدنا أو جوكات كدكان إحنا سنقول على إننا نفضل دور اسمه كنا شغل عاي بدل في عمّا كده أي خروير قدعت بدل في عمّا كده سيدي عنا ورا برسنا بيننا نفضل بين شباب في حال كيل بين هو قرار يتهاي مركي ورايا أنا نسلم ورايا نمشي دور نسمع بدها فردي لما تجعلين حد ترى كمان نبغى ولا يا كمان نبغى ولا يقدر طيب goobtan aad hilibka ku iibinaysan ka soo koob meesha lagu soo qalayo hilibka sidee bay tahay iyaduna meesha hilibka lagu qalayo wax yar baa naga maqan oo daryeel sida deyrka sare oo kale meelaha shaqada lagu qalayo oo kale kuwaas lagu qalayo hadeedu waa hay sida kale nadaafadeedu aad baa u wanaagsan marka imiga waxa loo oran jiray nafaqo waa dhowr garab bay kala tahay maanta nafaqo halkee bay maraysaa maxaad ku oran lahayd nafaqo maanta garab kaliya weeyaan maanta qura ilaahay kan qura laga xukumo isku weeyaan waxa la kala dooraysaa ma jirto waa bulshada
si kastaba ha ahaatee dib u habeyntan lagu sameeyey sariimada hoose ee xaafadda Axmed Gurey ee magaaladani Boorama ayaa waxay noqonaysaa mid wax ka bedesha xagga caafimaadka ee hilibkaasi. Maxamed Cabdilaahi, cadeed.com, Boorama.